فيلم كان محل جو ترجمة كان محل جو ترجمة استوديو فام بروج استوديو فام بروج مقدشو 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 wiiladan muddo fara badan ayaan farxad ku nooleen hase ahaatee muddo kadib waxaa soo galay dad kale dadkaasna waxay u egyihiin vambayrska tuuladan ayay qabteen kadibna dadkii waxaan aragnay oo dhaadheeraa awooddoodana ay ka duwan tahay dadka kale indhahooda waxay noqdaan buluug markii ay xanaaqaanna labada micid way u soo dheedheeraadaan dadkaas waxay baabi'iyeen wixii farxad ahaa oo tuuladaas aan ku wada nooleen xataa waxay gaareen buuraha himalaya buuraas himalaya ayay qabteen kadibna ciidan fara badan ayay magaalada ku soo daadiyeen farxadda waxay ku eed mid aad u gabaabsa run ahaantii hal qof ayaa jiray dadkaas ka warhaya asagana gacanta ayay ka gooyeen wuxuu ka mid ahaa dadka meesha aad iyo aadka loogu tixgeliyo wuxuu kana mid ahaa duqowda xaafadda run ahaantii waa nin aad iyo aad kartidiisu ay u badan tahay maalintaasna waxaa dhacday cunug yar ayuu biyaha ka helay cunugaasna waxaa ag yaalay hal xabo ukun asagana wuu soo qaaday wuxuu u keenay duqowda xaafadda runahaantii cunugaa markiisda lahaa ee masiibada ku bilaabatay xalna waxa uu ah cooskan maalin kasta inaad siisid hal maalin haddii ilowdid ogaaw masiibada unukiinoo imaahaysaa adigu sii cunugaa hay shimbirtu waa hadlootaabe gabadhayda maanta kadib waxay heshay laba walaal oo kale cunuga la helay waxaa loo bixiyey mangiiraha shimbirtana waxaa loo bixiyey suuruu waxay dhahaan waraabaa soo galay qof iska celiyay maal waayna qof oo geesay ma jira xaafadan aabo haye waa weynaa timiya oo maanta waxaad keentay in su'aalooyin oo culculus inaad i weydiisid waayahay haddan kuu sheegaa qasriga mucjisada wuxuu ahaa mid aan la geli karin balse annaga markii dhibaato ay dhacdo duqowda xaafadda ayaan iskaashi jirnay meeshana waa tegi jirnay balse meeshaas annaga maxaan kala kulmi jirnay dhibaato aad u fara badan boqoradayna annaga wixii waajib keenayeen waa dhiibnaa laakiin dadkaada ayaa waxay sameeyaan inay xoog wax noogu qaadaan taasoo dhan waxaa ka dambeeyo ninka adiga aad wasiirka ka dhigatay si xun ayuunu nolol dhaqmaa ileen dad adiga aad u talisid waxaa waajib ku ah inaad difaacdid filinkan waxaa lagu tarjumay garabkooda gashid studio fan blog waa anigii jambaran boqoradda waxay igu xukunto ayaan aniga fulinayaa ma garatay Thank you.
acharya waxa nolol loogu daayay in dadka asaga la nool markay arkaan gacantiisa goosan inay ku cibro qaataan oo dib dambo meeshaas qof uusan imaanin. markaas kadib markay wax yar waayaan dadkaas waxay caado u yeesheen in ay saxaafadda soo galaan ay ciyaalkana ciyaalka mid mid ay u baarsadaan. Wakiila mudan ha wakubariya mudan wakubariya gabada ilaah waxa xertigu sameeya aniga. Anaa ku urursa dhagaxa aabahayaa dilaysa ana wax muku dhaayi miya waa iskaa celihaa ilaa ka orodadaa ku bursahaa. Gabadheedii maalintaas badbaanatii waa la dilay, mandiirana walaal la'aan ayaa ku dhacday, weliba isagoo aad ugu xumaa dilka walaashiisa. markaas kadib gabadhii ku hartay xaafaddaas waxaa go'aan lagu gaaray in abtigeeda loo dhiibo oo waxbarasho magaalada loo geeyo. mudane waxbaha su'aalin adiga waxaad tahay booqorkeena
meelad madax ka tahayna sidoo ma jahaas ka dhigin ballan waxaan ka qaadayaa xaqaaga inaad madda ma soo raadinin oo fadhigaaga laguu keenay ee fadlan waa ku baryaa nacafi intaasoo keliya ayaan kaa cabsanayaa haddaad nacafisid adiga xaggaaga wanaag ayaa ka imaanaya annagana xaggeena wanaag abba magdiraa beesad waa ku keenay aha qaade madiraa dhexdeena soo gelisa maahine oo saan ito toogay aniga wax badanaan baa bicin lahay mana yaali lahaynaan ku dhahay qaladkan oo kale mar dambe haddii aa ku naqatan mandiraa intaa dhexdeena ma soo galay kulligiin waa idin baa bicinaa mudan magacaaga ii sheeg dhabii dhul abaareed dhabii dhul abaareed dalag waa u soo go'ay dhabii dhul abaareed maxaad dhahdeen maxaa la aamusantiin maada shino hanoolaado dhabiidhulabaareeddalaga waa usoo go'ay hanoolaado dhabiidhulabaareedalaga waa usoo go'ay hanoolaado dhabiidhulabaareed hanoolaado ebese ninka waa baxaysa waa manu wadaale shiribkaadi dhib allah siiya waa ducisatay wiilkeeda si fiican ayaad samaysay maxaa yeele maantao dhan dadka waxay ammaanayaan wanaagga aad u geysatay maanta lugta ayaad ka qabatay birittana maskaxda ayaad ka qabanaysaa middaana waa mid kuu soconaysa ogow wiilkeegi yaan lagu kidanin wiilkeegi wiilkeegi abaal yaraara waa inaad ii geysato sababtoo ah qof walba meeshaan jooga adiga ayaa difaaco marka beri gabadheeda bafan maaliya ayaa soo socoto oo faystadan ka qaybgali rabto ma ii keeni kartaa intaas ma ii samaynaysaa marka beri webiga qarkiisa ayay kugu sugaysaa meesha iiga soobad gabadheeda waajib isaaran waa in isku dhahas rabaa saas ma abo kaal usub iska soxeynaa le us gabarta inay duqooda iyo inay yartaa see ku ogaahaynaa noo sheeg ba haddana saddex jirtaa soo soca rogti intan garaadiyaa naagta ma imallaa imiya bad intaanka ka saada aniga nasiibkeegaan qabay ani mii ka saysnia badmaa waaye anige si fiican ii fiiri bal badmaa de waa la badanyahay badmaa ii sheeg ba itee waaye aniga hooyadee aa ii sheegtay waxay tiri ninka dunida ugu qurux badan ayaa guursanaysa ninkaasne laba shaarib ayuu qabaa midna sanku ku leeyahay midna wejiga sida jekey camal ayoy bidaartaa lagu leeyahay meeshaan shaarba ma aafuut waay diyaar muuta ina kuguursada jekey waa kugu daadadi jur waa saaxiibkii waa ku soo naqaa badeecadan kale soo ogaahaya maadaama dhinacaaga ay ifriisa aad ayaan ugu qanacsanahay kala badbadan inaad bliich marsatid maxaa kale soo dii hooyadii quruxda ay igu kaa sheegta aad ayaad ugu qorax badan tahay lama shaarbaha waa abaasi maliyus maay waa runta shaarbi igumaadan ogeyn anna ma ogeyn inaad saan u dheeraatay maadaamaan isku imaanna walasi afahna inaan hadda ma rabin laakiin wara isooriixo aad kaale gabar yaraaba tahay saarigan oo duqduq ee maxaa ku xiray ii sheegtay warka haddii badisid adaan ku aroosaa shaarab saddexaadna ay soo baxa xaalada tuulada ka waranba shale kuwa fanbayra imaadeen markii imaadeen aboo helo meesha iska celi lahay waa qabti waaba ito tuugay balugaaska adiga sidaa tuulada u badbaadist nimanka maaluga ha ka qabsatayna baa shaarbaan qurxuni hadda kadib aniga waaba ka xishoona inaad oo ninkaan isku tuulo ayaan ahay waryo rangi aabo macan warkaana qoftaan u sheegta ma ahan wax kama fahmaysa qorshaa war naga tag aniga maba dhihi kariba tuuladan rag ayaaba ku noolba ira hadda le naag aroosi raba abo waa ku tuugaa dhinacaas kale naga soo wareeji haasi shale camila suubikan kaa baala isku adda lugaha le ka qabsato haddii kale meeshaan waa nilugu nabar dhabaa ka baxa
tago ya mujeeda. Waa naga tag. شاربان مدح قصارن عما لقى حيرة أدنى واتتبسي ها من جس يا تايب أكو خلي أتكال السلة أتكال تبي سعسي على كرت حافظ محسي على ويس بابا مالي ترتيبه فان بير إسكدا في أبو ذا دوي ماذا نفتو أنا أقدر جاي دولا تذكر حافظ أنا وحواء معنا كل سنة هو قبل موتة لكن بابا مالي سنباتي إلا قد دياري وهاي لو أنا جو لسود ومركة هذا واحد ويدينا ماشان صورك من نورا يشيك أدن كل هذا منك رجع صورت هذا متاعنا هذا وركسي أدن كويدينا صح فرحة دي عروستي فان برجني كسو خيب قلانا لبا لبا بيري لفانا لشبه مرابع جوجي جوجي هو سيدات هينا وانا ونكسنا إلى أنت هذي وانا أبقى ديال مفيع أنت هينا سودة وانا يا خي قورتي أنا كما أنت والإسوار الرموك تهوي هدو مكديرا أهلا أنا كما رأي لي الدليل يلكي هذا يا دمان سنطاي ما دامك ودي إذا بتبالي ما يواجب سارم باب ساسا دي هاي دخل فورو يا ساس لي بره منو عليك ساس عارف ابي عادي متي ذلك كوب فان بيرك كوبي هاي واي صدرت شكل سئل فهمين مر كان سان دو لباتنا اسك بو بسن كل سان هدا دانو وكلا في داير ايغ دم عادي ما ددك تبا برا عادي انا قبل ساس كان شكل سئتو سين ويا بها غانتان كمان كدا قال اسك عارف مركا بابون ولي ددك كعلسي مو جعلانو اي شيك كل انا جعل وكدرين تاس ما دبل كوين مانت كوك صدري ايا ديار ايغلن كوك صدرا يا يا مندر كان كوبلان نو Hey,
அன்னை மீறாமலே விதையும் முளைக்குமா? தரிபடாத நூறு என்ன ஆடையாகுமா? எங்கள் தாய்நாட்டையே வஞ்சம் வந்தாளுமா? புலிக்குகையில் எலிவந்து வாளை ஆட்டுமா? உன்னை நீ நம்பி உழைத்தே பாரு, ஊரு தன்னாலே மாறாது. மாற்றம் முன்னோடு தொடங்கட்டும் தோழா, விழிக்கும் போது நமது கனவு பறிக்க வேண்டுமே. புலி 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 புலி. எங்க மக்கா எங்க மக்கா ஓடி வாங்க எங்க மக்கா. எங்க மக்கா ஒண்ணு பட்டா எதிரிக்கலாம். கொதிக்குதே ரத்தம் தீயாகுதே, யுத்தம் செய்ய வருகவென்று சத்தம் கேட்குதே. திட்டம் இருக்கணும் தொட்டா ஜெயிக்கணும், நான் தொட்ட திட்டம் ஏதும் தோற்றதில்லையே. வானம் எப்போதும் தீர்ந்தா போதும், வாழ்வின் நம்பிக்கை தீராதே. நாளை நம் கையில் வாழ்ந்தே தீரும், வலது காலை எடுத்து வாழ தோழனே. புலி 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 புலி. படவண்ணை விட்டு விண்ணை தொட்டு சுற்றி வரும் சோர புலி. புலி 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 புலி. وانكو سلام سلطان. وفي عنا ويلكي سيدة بمانتا لحانتا قادة يوصد درستي ساس درتي عم بحرغة ان ان السوق اللي وميلان انتا موكو فاهمين معناها وحن ربا قبل ان ان وضوء مبورح ميلان انتا من صو جيري جيرينو كبيرتا عيارتا محوة عيارة عيار ما انا اذا سرعنا وسودي ديلينا انا شلوا يا ريدين ما انت وينا تاني اسكو حشاد هاي برملي نوضه بوره مراس انت جينا صباح نكان او ويلكي ميد مو كوشيغا اسكو باح ديغا انيغا غبد ديد ميل اسعت ما جرتو يريد انا ما كسو دغنيس او فبل اك انت هذا naya abaal kismiyad maqleen hooyali abe warkiis ma diidin abe wuxuu yiri guriga kuma soo bixi karta ana taaqada ayaan ka soo baxay wiilka anti arac maxay dib leedahay ii sheeg baba mali adii sidee ugu aqoonsatay aniga inaan baba mali ahay indhahaaga arnaanta ma soo laashay dad leh زائد أيو إلمان ولبا أنا قدرت ساس أيانكو قصية معناها لنا شيء كذا مركز الأقرى سيدة نقول نسمع لك تادي سيدة هو يكتاينا قبلها قجراتي مركي أي لبستان سعود كذا أيها بلغة دريما إنه في قجراتيهين كو حكو صار مراتي أيغانا مركي ساري حرتان سعود يتمها مركي ساس الله في وراهن قال اسكار قوا لا فهم اني من السودان ما فهمتي شكرا سودان اسكو سو دو دو بان كاغ سو بي شبته ورك اسيه كان اديغا سميست عمل انا ساني يقصد سي درت هذا وحول بايان اسمين كرا سو ما اوغين اني ابي وحوربا نين اني ربي انه يغو قصبو اني نينكا سيتي مرابو انت دود كو مغنيت حسوست هذا يوم هشنه هذا دي ماده سينكو غلانا نين كلينو كو غورسدو Thank you.
saaxiibkay qaali saaxiibkay qaali qaali abu kibirti ila socoti ma aragtay maanta markii tan aan soo wadeyna dad meel ku jeclaatay waa rabtaa quruxdaada ka yaabta miya labada shaarba mucjiso ku noqda saas darteeda kugu doorata wax kale wareegi daahino saaxiiba waa ku tuuga talax isii naagta waa ii kulushahay naga daa yaa adigana waa ku tuuga abu no driishaday naga dhaaf yaa saaxiib adiga waxaadmaraba yaakhay abu talax isii waa ku tuuga waxay tidhi aniga driishada markii inkuu soo istaaga adiga tartiibkaaga ii soo dhadhanka ii imaw hadiis adoogay lacala kaasoo horbaxo tartiibo sheekada wareeji dhinacan ii imaw le sharbax la ii jiijiita marka markii weynaatiday itiri ballan waay ani adwa is-aroosayna is-aroosayo marka waxaan iri ani beesan ma haysto beesan waa yeelehe ay tiri markii weynaatida is-aroosayna ballantii lehen beesa baajisari waay la dhahayaan dhigayna oo jiki maxaa qosolkan maxaaadima weynaan ku dhiman bidaarta dii xitaa shaarbu ku yaarata cumrigaaga muujeeda miya saa u taalid qoftaas qoftaas oo keen u bahanta keen barafinguimeedkas mafsadi qabta maya dagaal ayaan u diyaar garoobaya dagaal haddaan ku faham fan biris baarta inaad layso ha aniga iyo weliba kooxdeeda iyo ciyaalkaygaba diyaara u mahay ya maxaa kugu dhahay maxaa la joogsatay waxaan ku weydiinaa adii ciyaal maa leedahayna aniga ciyaal ma lihi laakiin adiga haddaad garab isayso waa macquul inaad ciyaal yeesho maxay dhahdayna niyadeeda saasay jeceshahay adiga dantaada kaftan imaa ku dhammaysanaysaana qosolkaada ma ogolaashaan u arkaa mise diidmo ii sheega mise waxaad malaysaa inaan adiga ku khiyaanahay aniga inlay khiyaano diyaar ayaan u ahay qofkii khiyaanahay waa adiga haddii aad tahay kaale வானவில் வட்டமாகுது வானமே கிட்ட வருது மேகங்கள் மண்ணில் இறங்கி தொகைக்கு ஆடை கட்டுது இரவெல்லாம் வெயிலாகி போக பகலெல்லாம் இருளாகி போக பருவங்கள் வேஷம் போடுதே கொள்ள குட்டி கொடு நட்சத்திரம் ஒரு கோடி அழகின்
Cholla cholla, pece culla todi rago. Matta mitte, mucho vita, mucho culla roja paso. Ten varium ponne, kamala penne. Ide tutte, kodi katti vita, kodi katti mari tutte vita, mari tutte. edeb iyo asluub loo uumi waayo adna khudbayso akhalkaaga geyso khoor dheertan waa kuu khalantahay khaalin geel u khal magdiira maxay tahay adiga sida aad samaysay inta isguursateen ayaad haddana horteeda imaanaysaan laakiin dhib ma leh dadka xaafadda iyo aabbeed ayaan u sheegayaa aroos fiican ayaa la dhigayaa waa arrin farxad leh adar ducdaada oo keliya ayaan rabnaa magdiira arooska ma sahlana sagaal ubax oo kala gedisan ayaad mandirka geynaysaa waayahaba sida jacayshaan kuu samaynaa middeeda kale ha u malayn amarkaaga inaan ka boodi ee gabadhan ayaa la rabay nin kale in lagu dalo saas darteedaan isku guursanay wixii aan rabay inaan ku hibeeyo xusuustaada ayaan ku dhex darayaa maxaa yeelay xusuus fara badan ayaan ka hayaa wuxuu rabay jacaylkii kale inuu sameeyo laakiin uma suurtagelin maxaa yeele aniga ayaa inta ugu soo horeeyey ya dad aabba kuwa beebeento iyo soo diray maxuu u soo diraa bal gabadha waaba guusiri fanbayrka imaadeen waxbaa ka baqan anaa joogo kuwan ilmahayga waa marmari canaan iga soo doontaan waa canaantaa ma ogtahay haddana canaantii u baahan waa la canaananayaa ka seex adiga ord iska baxdi faraskaaga raac kuwan ana idhaaf kuwan sida loo canaanta anaa foorta ku akowdhe iska bax adiga kaale xilligan kale maa la isku imaadaa aabba iskii soo diraa idinkoo imaanaysin war qofta waa guursaday mar hore ma fahanteen teeda kale xilliyadan oo kale maa la isugu imaada seerabtan adinka war orda aabbu taga una sheega inaad idin baahneen baxa socdo aabba mar kasta maskiin soo diraa adinka naga taga middeeda kale meeshaan ka dhaqaaqa kuwa kale intiidan arkaan faambeerka runtii idiin malaynne dad waxaa jira magaceena ku kharaabanayo adiga maa ii ahay kaale jidka intii socod fanbaar ma soo aragta adiga haddaan soo arkana war kuwaas kubay runta waaye kubii beebeenta adooga hadda kadib dhe sabaan isku soo dira ee ku imaadaan maxaa ku hadlaysaa adiga kuwa runta waaye ah magabiira magabiira way soo galeen dadkii xaafadda bay aabeenen ina waada soo baxa ina kaxeeya walaal waa nala baabi'iyaa annaga mambira jacaylka baba maali fambayriska wat didkaanay ka baxaan iyokana
أبو أذوقة تعبان وايد تعبان أبو بلا معقول أبو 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 معقول يلكي أنا واد ذلك قبل أخبتي وصدقوا أها إنا بتباذيه لكن ولا يقول إستي بيكن بيكن أبي ويلكي وحرام سر إنو كو شاقو أو أذيق آدم أغوين أذيق وحاطة هاي أب هرط البيع أنا إيشيك دون البيع وحاقو الله طربي لأييني كي قود انت يا لمان تنتدوائي بلاو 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 أنا ما أقوم بحكسة بلاو يا لمان تنتدوائي الله ويبايني كي أهبا أنا أقول سيدي أقوم كي قلونا أدي غاية جيت كي قصوة قادي أو إيكوري ما أنتنا أنا وحكو قابل مياد دمتاي تاسو تاسو حيقا غفرعنا مركي لقو دينا إنا أنا نيجي ماشي جو وحوال بو أدي لقو قلو فالله أنا غاية اسكو ديجي لها أبا أنا غاية اسكو ديجي لها بيك انتو صندمانين هذا سرعة يورب انو ايشيغا مجرى قفين كميدا او سر تاس ايشيغا انا تاس مشي ايكر مغفيرا تيدك الويلكيغ ام كوشيغا ابا سلطان كين ايوها لكي حد ادي ايا بوسكي سبوي حينيس وحان ليابنا فان بايرس كان صوابت اي قبل ايد اواتين انا ميدا ساشي ايكرين لأي حد ويلكيغ قبل ايد ايداد كان بو ادي ايا بدبادي كرو تيدك ابا وحو عام كو اها سيد وجيد لو بدلو أذكر إن وجهي إنها بذلت، بتكاس إنها تحكيش، ما تقبل لك سوبت بادس، ما دام هذا السلطان كي آتاي، هوش هوا إنها تخبطة، أو أنك قولست، تاسو كورجينا ويلكي. أنا جوا نسكو كرسونا هاي، لكن أنا يقف عادي أنا هاي، أود بتكاس إن كلور تجلها، إنتين ككينا إيش هذا؟ مداح الكي هذا أنا جاية هاي. ودا ودا. داوداني ما أهن وحو سحرو يفلفل إقرافات أوسمي ما دام أنيق أن أهي معلن كدرتا ودر فربضاً أولا اسكو درداري وان اسكو جي داودان مركات عبتو وحاتو إكانيسا نمكا فاهم بايرسكا أود دودو كلا إيد لهانيسا بالا لأن نوا بيبيسا لكن وحان كحوم أهي إنا نؤسمين مد سندا أهي بل ee waxa kaliya uu sameeyay 8 daqiiqo waa tijaabo wixii ka dambeeya waxaad noqonaysaa bini'aadankaadii hore ee caadiga ahaa awoodina way ka baabaysaa marka hadda aniga waxaan rabaa inaad cabtid oo aad tijaabis كفو هذا ديبو بحا حتى كدب ما تهيت أذيك مغفيرا واحد تهي بامبايرس نفت هذا نوشيك اس ديري كيلي سيدا ايق وطلعين وطول كعاية كورو استاك عبسانين سيدا ضرب الاسكدين وات أبود دا هاي سليد جيبنين Thank you.
ninkan sidiisa waxaan suurtagelayn ma leh haddii aad isku daydo laakiin waad ku guulaysanaysaa maantana waad aragta waan ku guulaystay waanda ku maasanta daawadaad igu dhiirgelisay inaan isticmaalo waana ku guulaystay maadsaned wiilkay magafiira ma sahlana si aad ku tagi lahayd qasrigii mucjisada lahaa weliba waxaa la rabaa inaad ka waraysato waayeladii kaa horay iyo weliba waddadii adiga aad u mari lahayd waayeelkan kuu sheeg waa diin jiro boqol iyo siddeetan sano teeda kale wiilkay waxaa jiro dad boqortooye ah qasrigaas ayay shan sano kadib daawooyin u qaadi jireen daawadaasna daawo kale ma aha ee fambayrka qaaraa markay xanuunsadaan dhiigga dadka ayay u baahdaan daawadaasni waxay ka celisaa inaysan dhiigga dadka aysan u baahanin laakiin muddo siddeed sana meesha ma la tegin adigana waxaa iska dhigaysaa boqorkii daawada u waday si sharci ah ayaa meesha ku tegi kartaa haddii aad rabtinta qof garab ku sii hore waa u sii wada kartaa laba qofooda aa ku kalsoon tahayna hore u wado waxay raacay duran i fiiqanow soo baxna keena maxumo hore u sii wado yasir allah mal isqatalaah intay u socnaa jecel ibaran dhee hadda intaysi barooyaay alakala hooydee ma goobar ciyo baa lasoo kacaaye ay dhib ma leh bal isqa talooyaay nawate ilaahan qabnaaye socoe jaw jaw macalim faraskiyaa dhaqaaqi lahaa inaan horusooda u diideen ma aqaan wax ku dhacaymaxaa jira qashqashaad may wadaa idne se waxuu jiraa maya duqowda xaafadda ayaan afkooda waxaan ka maqlay jidkan markay fardaha marayaan inay wax arkaan marka gobolka intuusan nagu dhicin waa inay jidkan gudubaan waxaan la arkaynin haddii si ay muko qofkaan la arkaynino waxa i yeelina waa ku salaami adna sidoo kale waa ku salaami adna sidoo kale waa ku salaami adna sidoo kale waa ku salaami cafiir waxaan kuwa diyaar dadka aan la arkayn waxaan maleeha dhar la'aantood waay saasaan uma leeha aniga ha inay shiix weyin weliba gabdhana waa ku jiraan oo shikili shikili ee dhar la'aantood ee sibe kaale afka dhehbe aan ku qoriye aran hooy maxaa raadi hoosaa adaan kula wara mooyaa aran maxaa waa indhiis buluug waaye maxaa u fiirosin waraa ku gama falaarto yaqbaala gaftiyaa sug anaa gamaaya markaan aro sugbo anaa yadaa isug baan ishaanka geliyahaa le waa la gafti de maxaa wayeysaan saas maahin ish inay ugu dhacdaan diiday hedahenikan wasuxi dadka xaafaddeena amar la'aan iska soo gala ee aniga aan amarka naga qaadanin waa in maanta lagu diraa calcaalada sumaysan taas waa amarkayga ma fahanta waryaha
dadkan waa balaqashi yani maxaa liiga rabaa. Abuu kaadi, dadkan intaada dilin ka hor afka ka fur aabba horta hala wareysto. Aabo markaas kadib dil haddaa rabto, laakiin horta hala wareysto. Waayahay, afkooda ka fur bal aan dhegaysto waxay sheegayaane. Ka fur hadda. Mudan boqor gaabish anaga fambayr ma nihin, micnaha fambayrka waxay iga afduubteen boqoradii riyadeyda, marka saas darteed ayaan usoo baxayna raadiya oo aan gacanta ku soo dhigo. Marka dhib kale ma jira, anaga tuulada geeskiina ayaan deganahay. Marka waxaan ahay qof xaaskiisa iga maqan, marka xumaanha ii fahmina, xaaskiga ayaa iga maqan oo raadiskeeda ku jiraa. Dadkaasaana iga afduubteen, aniga dhib kale ma wado. Mago unuka nasib leh haddiiba dilkiis aan ku fududaanin. Gabadhay iga badbaadis ma ogi maanta. Gabadhay fuushine ka buur waa maasan tahay. Mago idinkaa nasiib leh kusoo dhawaad mago meesha anaa boqorka ee. Famikaya ku baraa kuusane ka buur nagtii waaye. Gabadhay kaawey ka buurna waa tahay. Maanta nasiib idinkaa leh. Intii idinka bixin meeshan waxaan jeclaa feest inaan niga dhigo. Boqorka feestas nii dhiga kusoo dhawaada mago. Maanta hunguri maahayaa hees leh waaye. Hadle karaac ha iswaalina. Mago idinkaa nasiib leh intiin bixin waxaan rabaa taariikh lama ilaawaan inaan nidhigo. Tahaluuka u malayna hees lan joogna ishidli lof. Jingliya jingliya sitra kulla kolukrane.
பகலுக்கு கெட்டாவளே ரத்திரிக்கு நல்லாவளே அச்சு பண்ண வேண்டாம் என்ன மூச்சுக்குள்ள வச்சு கடி போதைய பொழப்பிலியா ஜங்கிலியா சித்தரக்குள்ளே சிலுக்குறாளே hay maxaa kala leeyahay ma ani qabtaa wax kala marba waxaan rabaa meesho qasriga oo maxaa lagu sheegay muxuu ahay ii sheeg qasriga muxuu ahay mucjisadii qasriga maya qasrigii mucjisada dhe ha dinki 180 jirkan rabaa inaan la kulmo dink ana si fiican ku kasaa iska daa yaa aguri hay hay fiican fiican kasaa mas amal hatta usna san silo dhabaa wa kasaan ku dhayni kan khatar waaye ha ha si naftiga soo baahnaa ha ninkaas aan ku sheego aniga is calaaqad fiican naga dhaxeeyaa haye gacmaha is gashana hadii arid xitaa waxaan ku raacsaa lamaday saaxiib aa dheero agaawo ku raacay ah waye waye ma santahay aad uma santahay abo aniga waligeed dumar ahaan ayaa igu yeesi jirtay laakiin maanta nimanka ma ka haray waraaca نكتي ودعي قودينا اسك بحث الاف كاد ما ودعي قودي ما اكو سين قودي حتى وادين راعيسا بس حنت صدقيقه اي كوس هاي هاي ما صنت قرب كين لحات قرو صو نقض ادين كون نبض ايه சங்குமலை பகுதிக்கு வந்துட்டோம் ஜீங்க நுகு சேகோ அப்பகல் இஸ்தே தங்க சனஜர் வாக்கினாய் முதனே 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 ஐயா meeshaan wax lee lix mooya ilaa hadda wax soo socdana ma ujeedna sas waxa u jiran alo ba isaxmal maxaaba waxaan wara meesha ma nagu diino weligeega kanoo kale ma arkin aniga waa ku salaamay mudane aniga waxaan fuushanay kabuur waxaa i dhalay gaagaabash kabuur ninkaa magdiiraa lahaa wuu dhiban yahay inaad caawiso ayuu rabaa fuufuushanee kabuur agteyda iyo imaa u kaliga dhagaxa gudbab ku sii jidaa kuu furmaa magcadii bedeletid guulaayedhagaxa kurid jida helay ah ahaa magaca bedelo waan idii waaye adiga dhaqso qorna qor dhaqso qor qor jidka waxaad ku heli kartaa raha meesha ku arkay dushaa kaliifi dushaa kaliifi qor qor dushaa kaliifi wasaa kuu sheega yaa rahadii dusha aan kaleefan unuka waxnaa suurtagala qoraxda markii daboolanto ushaa jibiyeysaa ushaa jibiyey qor dhaqso iqor waxaan ku fadi haddii fartoontiid waa guuleysaysaa waa kuu sheegi laakiin waxaasheekadan been lemo didino الباب كي سوا حيرتك ايغا داف انا سنغا تاغا وحنو رون ما سابا ايري قف كدو هذا البدن يهي ويح لو شيغن وامنين لو مدلو ان وجيغ لغمدو بي ام ان وجيغ لغا عدي لباس مدلو دا انتي قدجي
أنا ديني أمين سامي أو بقول إسدت إنجيل أفير وجلس سبع. لعنة الله عليك. إنت أنا لو كنت بلس جريها ينوم. فرجينا شبك دهبه. صاحبك ما انت قوهم بلاهم حقوهم بلاهم كسي دتك ناكي الا ملي عطوف كطفان لك اديك دي دين بقول كنت سنه جرى عطوف كطف نسيب كسكل ني هلاي ملي هم اس كان عنا ها ام جوج والله سي وا غاونا هي انا اني انا قالي فوشني اي اوي في في قنت جرى اخو انت هذا فوشك بورس الجوغاي اديك انا وحم عنتي وعلي ولب وامي ارنك انا جعل بقبجي وسقودن اباي معن ادونك انتي كنولاناك اديكا قرح بدن او كا دهر او كا جير قرحون ولم اركينا كدحاي بينا لو دلدلو مسكين دو غا وانت ايدو دمب يريستو واي رنتي لكن اديكا محاو اينيسا وحاو اوها متقانا اد ممكن كو اركو ودن هيغ ماركنا وبد بولا ساسميا ها لغه اكو فلست ان كدارت انو كجعل هذه موقتهي في قنو افو شنه في قنو فوشني جبرتيس عمر ما بشي حايبه قعدت مسك خبها وايدي عمك مسيرو زادي دير وجعله كيف معسي معسي صاحي وادي من خطه لي ربطه لبدا جمل وجيدا مسكوت دابا سيلو قدام ماشا انا غا واسريح انا هدي لا حتى يا ماشان يا لا سيلو جود با ابو ماشان انت لو جود با انا وهو وعلى دي مهامي يعني مو سعيد مكو ماشان ولا جود با انت لو تم سنه بقاضي سم ولنت ايدك انك غا غاوني بقى عمل انا لو جمو انك هو انا مو لا عمل دين لو جمو ماشي ني اسبوع طالما وليس اذا انت هاي رك روحكم خن عمل وقت الله بالا لا خطا ابو انك وضع ميا dagax kurid wadad helisa dagax kurid wadad helisa maxay an ya dagax kurid maad al masbar wa yus jida helisa dagax kurid kadib jida helisa dagax kurid jida heli dagax awa markaad sis wariq soo yile ana soo rajay wariqkan dagax kurid jida helisa dagax ya kadib يا هات انكرت يا غلط ترتيب بقى حكوريت جيدات هليسا حق اللي شغال سخر برافو ابو خلي انت تعلمي هو برافو برافو ابو ايش انت تعلمي هو ايش برافو سخر بتدي استفدني من غير مدني سو قرانغري بدور الجاتي هناك ابو بدك حدا حتى صدح بحوري اه على يا ابو ابو وداني واحد دوله دوله سي خطرت هذه مغنينا قلت انا عليه تبقى جيده صباحاي حتى نشك عليه ما نوكنتن عليه نوكاله به انت وحك خرن عليه انت ولا ضد هو فرين بعمل ولا افوفك بعد يلا نفهم لك من امس ادح موقتي ذا ركا اما عقاره وسكت كنت تسا ورا لك انا يعني معجزه انت كيما ركا ما ضدك جيتك تسا يا ركا انا تسمهم فيها نتوستي وضل مر من النغا ها قدر قدر ويلي ما مخلينا حمالها يا
ورحييره راك سبا وايمت ركع عقارا وياك يسوم توتي بح سو صعبة ترتيب يا أبو أقولي نيا ترتيب عبريننا أي أنفيرنا بها أبو ركع يا مرها لعنك يا أبو عرسلاني هوي من ديلا محاين دعوتا تاوزا جيك الومر لأساكو شيء يا ويدي لا أبو ركع شرف له ويدي معجسد قصري معجسد جيك الومر لها أوه نكون مخلين أو علي هوي من قديرا ركها انت فريم بان ويجي روست اسكاروري نيم لكن ماشان وحاكو خرن نين ناكت اروسي اولي لأخل قلين حديث ركها دودك اسكالافو اسويدي جدك اسنو اشاقا ساساكو خرن ماشان ها هتبين مني شوغي اوغاد هتب كل جينا واللي بو حاليري اسو ركها قعندكو هايا دودك اكالافو اشاقا تنو مدايرا راقنا يسو جيكيا محالي فيري اواكنا ركها واخبتي لكن ليفوغ الاشيغو يمي حورتي ذا اكتاين فيكي شو بدا ناف ليفو دو ليف ما وروا عيري ساي ليف انو وركان مصص عنا سمس وطاو صادن سنكو ليفان ايشيك بعد سنكو ليفان ليفان قولي ليف واحنا قادبا ليف يا اخي ابو ليفان قد هاي ليف لبا لبا يا خواس ابو اني توغا ميقدك ميجلات مياه لليفان وريا راك شرف لي واكل في جدك انت وايش يا انت استاذ يا ويلي انت انت بورا صح الو جدك لان كان مالينا ها ومت المامو بلاو بلاو شخص لا Thank you.
Kaşer. Ya. Uriya. Kuma ta adiga. Boqoradan ma had ku samaysii sheek. Ya, boqorada. Uriya is sheek adiga. Uriya. Adiga yaa tahay? Boqorada se marku shabeelka madu cun rabi. Adiga, loos ma cunaysii sheek. Eh, fiiri, ninkan anaga wasiirkeena waay. شبابك مدوا انك اقبت بادي اصيك وواي وحان وزيرك اي قصري قمع جسده وحان اجعلها انا نوغار صدقية سياشة اذيك سياتيهن انا وحان ضدك ان تولد انك هو سيسو محايا لي انا ونجد انا فان بايرنا عندي هنا فيري بالبلوك مو كل واساس مجدا مدى ذكره وحان اهي باغر كسامي داو دريتك لغو داو فان باير كجيران انيق داو دينا اهد ايان او سامي ام اوكتا هاي حايا لفان باير دمان ايم اركي كارو اهد ان او تاقير سانا فان باير امو الفان باير كاد داوينيسا ادنكو كل يماها فان باير ماشو كا اما دابو وان داو ايا ولبا داو دي المعجسه دي مردو اياد اركيسا سو صح ماها هدي سيداتا يعني قصري كو هو قامي دونو هداد النقينين حتى كل كو تقوانا وانتقينا ميشاس مضنع واباري فرضه ويحي وطين ودن داو دي درت اوكلي اي وطان وانا كنا سيفتو ده ها هو سيفتو دول حر لما اللي هيا جوكتها ما بالله ابهن انا توبقى اتو اي ميشي ركو علي كان داودي فان باير كسيدي اسن ولا خاتي ما حسمي عيسى مسكن هنا مر بعدا مش نسوق غازي ما نرك يا ودي دور استلم كان محل قدام استوديو فان باوتش وقد الشيء خير لم تكن ادو قص ليس هذم اي شيء كرت ما حس كل هيني يري مساكين يا دوكتي ها ورغدال سو جيستا يا حكيتك اماتن اي شي قبل هدا بخرده ايدينك ايدين هليسا
boqorada annaga waxaan ka soconaa tuulada fideesh nagar waxaan nahay dadka oo daawada fanbeerka u soo sameyn jiray haddana waa idin cudur dartiisa bishi 30 qof ayaa dhimatay adigana daawada halahan ayaad la maqneyd aboo dariska xanuunsanaa inaa soo daawiyaha aboo jini miya naag miya yaa sheegi kara hadda maxaad haysaan yaa annaga waxaawaaye boqoradda xilligan soo wadaaya ayaan wadada kula kulmay dadkan boqoradda aan dhalay ninka shabeelka madow ka badbaadiyay inaad adiga tahay waan maqlay waadna ku mahadsan tahay middaas adiga mii fahantee indhaa korotaatiya duuma meeshay soo wadda ii sheega daawada sababta ay iga soo boqorada waxaa meeshii oo daawada dhirta aan ka soo guri jirna micnaha duufaan oo waxaa ka dhacday xun marka waa lagu kala guuri meesha daawada meeqa beri ayaad idinka ku diyaarin kartaan micnaha waxaa daawada marka la soo guro aniga waxba igama gelin micnaha marka la soo guro waxaa waxay rabtaa in la qalajiyo markii la qalajiyo kabacd le waay waxaan rabaa inaad ii sheegtaan daawada intaad idinka ku diyaarinaysaan intaasoo keliya waqti dhow waqti dhow saddex beri saddex saddex beri daawadaasi dadka oo dhan oo xanuunsan inay ku caafimaadahay ma dammaan qaadi kartaa intee maxaa idinku dhacay hadalka maxaad u joojiseen idinka may may ma joojin hadal waa ku caafimaadahayn daawada waayahay xoogaa nasta kadibna hawshiina bilaaba haye soldaanada haye haye masiibadan adaana soo geli si loogu bixi lahayn aad laalagaa rabaa saaxiibkay ikaada aan kuu fikire jawigan qiimeynayna markaasaan baxsan hawada waxay sheegaysaa in akhbaar farxad leh noo soo socoto unuka saas waaye ha daawadi haddaan helabis waaye markaan waxaan ka baqay malaha daawad siuraadanaan buu keenino daawadan haddaan hela ciidanka cabsanaa malaha marka isku day daawada awoodiina u badisha saxiibo waxaan suu beena geedka daawada ku jira biyaan u shubanayna daawadeena meel gooniyan ku shubanayna aabo kaale waraan kuu sheegaa fiikhane iyo fuushane markii meesha aadan waxay maqleen war oo sir ah haye waxaabay gabarta xagga laga soo qaaday macnaha dimaashadeeda maanta waa la khali rabaa laakiin bamale saacaddan xaggee ku sugan tahay iyo haddaan ogaana way fiicnaan lahayd waxaan u malaynayaa ushaan mucjisada ah aad iyo aad ugu heshay adiga ushaan maahan ul ciyaar ciyaara ee waa ul 17 sano soo halgantay ushan laguma tilmaami karo ul sixira waa ul mucjiso ah aniga guushaydana waxaa iga dhiman 2 maalmood oo keliya kadibna dadka waan baabi'inayaa aniga bamali qaybta ku jirta qaybta sbuurta inay tahay buucni ay wareeri nin caawadii dhan si meesha u fiifiiriya cabsi ugu awuuran dikoo lug go'an koo khoor go'an abo waxaan kuweydiya boqorada iid 4 gabdhood ee dhashay umalehaya maya tan lugtan ay dhashtay kuwaas kale boisiyaal yaa
waan ma ila ma waayay suk suk igu dhagaade idir geli allah wariya meeshad ka imaada dib ugu laabo waa wax kuulon ninka ina sal il qabulin u jeeda aw isiska la waraa magdiira hal mar ayuu gacanta u taagay shaydaankan hasha ila muxuu la noqday marka anigaba weli wax kama fahmin waxaa la yaabanaa shaydaanka halka ile sidaa gacanta uga amarta adiga gabar sidaad oo kale u qurux badan ninkay hor joogto masiuul bal soo wajahda waa uu iska difaaci karaa ay hooyo na kala wada ee socod socdo barakabeel allah ku guriday maanta dhanaan ku dhahooya daawada cab daawada cab biyaha kor saaran biyaha la ii cabaysaa miya adiga seebay ninkaad isna jijibi lahay ka baran adigu ay hortaagaysaa miya ahaa oqanshuya hadda biyla maa cabaani ahaa maxaa jira yaa badana laakiin markaan gacanta u taagay sababtu igaga joogsaday ilbuunka maxaa wayna ilbuunka usle ma weydi sidoo hay maxaan ka ognaa waan ku salaamay boqoradeeda waa kaa qaada suldaanka gabadhaan saanna u qurux badan annaga meeshaan ku noolna ma laga helaya saxwooya kaa fakan intan maxaad iga fiirinaya adiga dharkayga maa ku qanciyana ii sheeg runta haddaan kuu sheegay boqoradda inaad dhar wadatid maba ujeeda maxaa tirina yaa gabartaas geliya fiiriya ama kalesna may micnaha qalad hay ii fahmin boqoradda waxaan ka wadaa wejiga quruxda badan markaan arkay wejiga oo kaliyan ku ina daraan daray dharka maba fiirinaynba ha waayahay cashada ka soo qayb gal waan baxaye keena caawa waxaad nasiib u yeelatay boqoradda qasriga mucjisada leh in aad kala cashayso marka cashada way noo furan tahay ku dhacay boqoradda waaba la yaabanahay qolkeeda ilaa iyo inta farasmi usoo raacday adi farasa kaadloosa iyo xasan oo la soo dhigay inaan cunno ama kacabsada ins amakuna cuno waa nooliyahay oo maleya kan abo wara qashin qashinkan aan isku xaaqinaya cabal xanuun maxaaaaaba se u biibiibaysaan ula biibiibaha waxay iga qaadi karta intan camal u dheeraa maxaa jira gacanta xag ilaa inta ayaan waa baxa martida inaan si fiican u wanaajiyo waa aniga xeerkayga waana qoysee naga tag saaxiibo waa adinay dhimasho rabtid annaga meeshaan maxaa nagu qatashina boqoradda mucjisada inaan la kulmo aad ayaan ugu faraxsanahay balse tuulada saad u xukuntid aad ayay u adag ha waa runtaa dadkaas si aan u wanaajiyo ayaan ba aniga u noolahay sooma aad ayaan ugu faraxsanaha warkaaga inuu hadalkaas daacadigaya miyaad u malaysay dad iyo duunyaba inta qasrigan ku jirta oo keliya ayaa iga badbaadaysa inta kale waan baabi'inaya aniga maxaa kugu dhacay maxaad la aamustay marka ii sheeg waa runtaa micnaha tale iyo tusaale dadka laga qaato waa faan bayarkeeni ha mase beenaan sheegaa saaxiib haye soo saxmaa soo saxmaa
நாளும் வேலும் வெல்ல பானை முட்டி தள்ள சிறகு முளைத்த வேண்டை நானே இப்போது. என் வானம் தாண்டி செல்ல நீ மாயப்பறவை அல்ல, என்னை மீறி வேங்க எங்கும் தப்பாது. என் நீச்சல் தொட்டி நீங்கள் என் காலின் வெட்டி மாயாஜாலம் ஓயாதெங்கே. மன்னவனே மன்னவனே மாயலோக மன்னதனே தீக்கடலை தாண்டி வரும் தென்னவனே. சட்டம் மேலோர் கீழோர் எல்லாம் விதியின் புத்தரவு. ஆண்டான் அடிமை எல்லாம் சட்டம் அல்ல திட்டம், இறைவன் பேரால் மனிதன் செய்த சச்சரவு. பாட்டில் விதியின் தள்ளாட்சி நீயோ ஒரு பட்டாம் பூச்சி காட்டை உன் சிறகில் ஏற்ற பார்க்காதே. சிறுதேனை கொள்ள ஆட்சி அது தேவையில்லை, எரியும் தீக்குச்சி போதும் கரியாய் மாறும் மொத்த காடும். soo marnay waxyaabo badan soo marnay waxaan la yaabanay sariirta suldaanada sariirta suldaanada markaad tagtid macnaha waxaa lagu wadaa sariirta suldaanada markay seexato xukunkaano dhan annagaa la wareegeyno ma fahanteen xukunka annagaa ku leh dabaqa labaad inay ku jirtaa macquul ah saasuu noo tilmaami waya rakaa.
saaxiibkeen abaaba maliyas dooni kaale usna mala dilim lagu darsaday aniga waxaa la yidhahay inaag haddii guursatid dhib ma arkaysid laakiin waa kan dhibkiin ku soo baxay ilaahay hadda waa wadaale naagtee yaa u maqan adiga ninkaana ku xiran tahayaan ku dhahay haddiis usi dhinto adna waa dhimmaysa usaa inta ku keenino shibda mis bini aadan yahw fudeedka aad nagu soo gashay ayaa marka horeb ka shaki qabay aniga ee hadda runtii ii sheeg qasriga mucjisada maxaa ku keenay ii sheeg danta aad kaleedana maxay tahay sawria mamay dhib ma laha waa ku caajis baxsana micnaha oo kaale magdiira isaga mowqifkiisa ma intaas ayay ahayd haddii uu mowqifkiisa sidaas yahay waxaa igu ballana birito dadka hortooda in aan ku ceebaysta aniga oon weliba nafta aan u dhaafiyo daawada inaad siiyey in kale adaa arkaysidee hal mar le ciyaarta ha bilaabato suldaan makfiira runta haddii aan kuu sheego waxaa igu jira shaki adiga inaad adiga fambayr aadan ahayn qofka haddii uu fambayr yahay layskama baarayo awooddiisa ayaa la tijaabiyaa adigana qof soo dirso oo aad ku kalsoon tahay sidii barafkii oo kalaad u dhilaalaysa adiga ninkaanaan ku dhilaalin doono dhanka jecelka haddii loo baxo baraf waan ka qaboobahay laakiin dhanka dagaalka haddii loo baxo libaax ayaan ahay aniga
jirkaaga iyo awooddaada waa okay, laakiin aqligaad eber ka tahay. Guuldaradiisa ayuu u dhintay ninkan. Run ahaantii boqoradda igama shakisan aniga, laakiin qof ayaa jira dhexdeena ku jira oo aniga iga shakisan. Marka qofkaas sidaan ku qanciyo, yan kaloo la dagaalaa ii sheega. Adi maan kula dagaalaa, mase adiga? Ii sheega qofkiin la dagaalaa. Adig maan kula dagaalaa, mase adiga? Waktigu waa dhammaan wayaaye, war ku dhammeeni, war ku dile. Aniga ayaad ii xaqiijinaysaa. shuruucda meesha taala ayaa waxay tahay qof kasta oo fanbayra in uu foornada dhex mara asaga. Haddii aad midaas ku guulaysato, waxay i cadaanaysaa adiga inaad fanbayrs tahay. halkan ayaa lagu kala baxayaa fanbayr haddii aad tahay, haddii kaleba. Qofka hadduu fanbayr yahay, dhankan inuu ka galo dhanka kale kaga baxayaa asigoo weliba korkiisa, wax daba aanan gaarin. Bini'aadanka caadiga jirkiisa dabkan uma adkaysan karo. Ma ku tusaa siduu noqonaysa? fanbayr ahayn goobtan siduu ugu baxsado aad ayay u adag tahay. Thank you.
boqoradda aniga aan dhalay waxaan go'aan ku gaaray in aan ku daro suldaan magfiira. Ma fahanteen idinka? Waqtiga uu guurka dhacayo aniga ayaa go'aamin doona. பட்ட பட்ட பொட்டுக்காரியே என் கண்ணா ரெண்டில் விட்டு விட்டு முத்தம் போடடி. கெட்டி கெட்டி கெட்டிக்காரனே உன் கையில் பூக்கும் மொட்டு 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 பூங்கொடி. நெத்தி பொட்டில் இச்சு வச்சு நெஞ்சு கூட்டு கிச்சு கிச்சு பண்ணி பாக்க எண்ணி பாக்குறேன். செல்லாம் செல்லாம் தித்திக்கும் எல்லாம் வாடிய மந்தாகினி. சொட்ட வாழ சொட்ட வாழ சொட்ட வாழ குட்டி போல சொக்க பெக்க வந்திருக்க சுந்தரி. ரெட்ட பாலு ரெட்ட பாலு ரெட்ட பாலு சிட்டு போல சுட்டி ஆட்டம் ஆட வந்த சுந்தரா. நீ கால் முளைச்ச மீன் உன் கால ரெண்டு தூணு உன் கச்சுக்குள்ள தேனு. நீ தப்பி செல்லாதே கண்ணாலே கர்ப்பம் செய்யாதே கண்ணம் தொட்டு கண்ணம் தொட்டு கண்ணம் வைக்காதே. மானே தேனே மயிலே குயிலே எல்லாம் சேர்ந்தாதி. செல்லம் செல்லம் தித்திக்கும் magufiira dibkii aan dhex mariyay xitaa wuu ku guulaystay. Magufiira, cid kale intaysan ogaana waa inaan u dhammeeyaa. aawe sheedankii halkii il lahaa waa inaa laga adeejiyaa sigaa u dhammaynahay. hortaasi ma nool yahay? laakiin aniga waxaan la yaabanaa foornada markaan dhex maraya maxaan u dhiman waayey. magafira duqa weyn ee fambayrka ku waxaa soo soco dhaqso in iskuul kulmas raba.
calaantan sariirta aad ku jiifatid laabkeedaan ka heli. Laakiin yaraantiinaan cuni jir calaantan. Calaantan mataqaana waxay tahay adiga. Calaantan awoodda jirkaaga ku jirta oo vambayrka ay hoos u dhigaysaa si bini'aadanimo inaad u dhaqantid ayaa loogu talagalay. Aniga vambayr ma nahay? Ha, vambayraa tahay adiga. Ma la socda habahaaga qofka asyahay adiga. bilaasha aniga igu hanjabaysaa hooy nin kaas buliya laalibax way mana ka cabsanaya adiga waa ka waskaasiina hataba intuus imaan qoortan ka gore hay maxaa suga sanadi ko dhan ninka aad sheegaysan uu yeeri dhiraxa u waca maxaa la qoslaysaa farasta dhawaaqad ma maqashid miya ya anaga maanta waan xiroobeynaa balse adiga maanta way kuu dhammaanaysaa waad caroweysaa bulvir markis imaadi shicibka dhan meesha joogan waa farxeen dadkii xirxiranayeen waadeeyey habartaa markaas caloosheeda ku jirtay adiga 17 sano xaafad aska maqnay adoogaa waxaas u yimid in as arko dulmi maa lagu wadaa mise nasiixa meesha lagu qabaa adoogaa go'aan asku gaari waxaad ii sheegtaa dadkan masaakiintu san loo xirxiraya maxay tahay
dembi aad gasheen maa laydinka goynayaa mise waa dulmi laydin dulminaya? wiilkeegii, annaga dhibaatadan waxaan u geysanayo waa isla ninkii lee meeshaanan awowgaaga sultaanka ahay, laakiin khaladka aad sameeyey ma taqaana adiga. ninkii wasiirkiisa asaas ahay as xukunka gacanta ka saaray. maalintaas ay wax dhan baabaceen, as iyo gabartiisaba ninkaas waa ku fududaanay inay gacanta ka saaraan talada magaalada oo dhan. wiilkeegiiow, tuulada nabad ayay ahaan jirtay. siday dadkan shaydaamada u soo galeen, isbuuc walba waxay dilaan naag si ay awooddooda u siyaado. nabaddina way noo diideen wiilkeegiiow. sanad walba annaga waa ducaysan jirnay, ducadina way noo diideen. waxay dhaheen haddii aad samaysiin waxaas annagaana sixraysiin mana samayn kartiin. marka qofka keliya oo naga celi kara wiilkeyga adiga waaye. sanadkaanna inaan ducaysanayna wiilkeyga ma malaynaayo, shayaadiintan way noo diidayaan. waad ducaysanaysaan hooyo? yaa, weliba saa dambe waad ducaysanaysaan. bulli uma dhalan magac keliya inuu shaqaysto, inuu shicibkiisa badbaadiyo ayuu u dhashay. anaana idin badbaadina waxbaa ka cabsan. dulmi dambe ma laydinku samaynaayo. boqorka wuxuu la welwelsanaa wiilkiisa, gabadhana walaalkeeda ayay ka welwelsanayd, laakiin asaga ma uusan soo laabanin. akhbaar ayuu u soo diray, wuxuuna ku yidhi dadna qiyaanaya ayaa jiro oo annaga dhiiggayna cabaaya, ilaa iyo dadkaas aan ka soo saarana aniga guriga uma soo laabanayo ama qasriga agtiisaba ma imaanayo. waan soo saarayaa dadkaas, markaas ayaan soo laabanayaa. walaashiisa aad ayay u welwelsanayd, laakiin waxaa ka sii daran jalbarii ninka la dhahayo. jalbarii intuu adkaysan waayey ayuu wuxuu yimi wadaadkii asaga sixirku u samaynayay. markaasaana waxaa la siiyey faraanti aad u awood badan, waxaana la yidhi igaarkay maxasuusataa faraantigii aan kuu sheegay? awood walba kusoo shubay, jinni iyo jaana iskugu keenay. hadda bax, weerar tag, ha cabsanin, hortaa wax istaagaya ma jirta igaarkay. faraantigaas waxaa laisugu keenay mucjizooyin fara badan. waxaa loogu talagalay gabadha in lagu waalo. dad badan meesha way joogeen. markii uu suntaas daadiyo waxaa macquula dadka kale inay gaarto, laakiin maysan gaarina. waqtiga aan raashinka cunaayay lama joogo nagata. gabadha miir meeshaas ayaa ugu dambeeyey. faraatigaas mucjisada heer wuxuu gaarsiiyey gabadha aabbaheeda inay ku xukunto xabsi daa'im. markaasna arrintu waxay farihiisa gashay jalbaryo aad u faraxsan. ilaan qofka boqoradda hoggaanku ahayo hadba soo raba ka yeelanayo waa asaga, soo saas maaha. kaas keligiisa maaha, weliba bariiska la beeraay oo la soo jafaaya ka bacdi waxaas ku akhriyaan umaleeya dadka dhamarkii cuneen baariyay u noqdeen. asleeba la raaci bee see waaye. bolivir qofkii ku arkaa libaax ayuu kuu mudaa. umaleyn oo keliya maaha, ee waaba adinka waxba ha cabsanina. ilmaha adinka keliya ma dhalin, anigaba waa ilmahayga. inay wax gaarana u ogolaan maayo aniga. ha ka shakin, ciyaalkaa way dhimanayaan. naxariis darniga, war hedha mala socotaa ilmaha inay yihiin iftiinka nolosha, ayagoona wax galabsanna. haddii aad dishay intaad ku noolaanaysa adiga ii sheeg. si aan tuuladan u burburiyo wax walba waan u samaynayaa. inta aan nool nahay annaga middaasi ma dhacayso. markaad adiga timid ayay dadkan cabsida iska dhaafeen. cabsidaas maanta adiga ayaan wejigaaga ka dareemayaa. ninka fuliga ana dhowr naf inuu leeyahay isku malayaa, laakiin ninka geesiga halka naf uu leeyahay ayuu ku kalsoon yahay qofka agdhigaya. middaasi waa sax, oo waxaan rabaa aniga xukunkaaga inaan kugu dilo. ilmahaas jirkooda dhibac dhiig haddii uu ka soo baxo ogow adiga. haddii aadan rabin ciyaalkan dhiiggooda inuu dhulka ku daato. waxaad ku qasban tahay suntan inaad cabto, weliba cabis keliya maahane in aadan dhibic aada ku ribin. wariya
laba ciyaal aa qabsatay iska daya tuuladan inta ciyaal joogta haddaa qabsatane lagama yaabo suldaankeena inaa ku darsano ma fahanta wariyaha runteed waay lagamaanigoo soo jeeda iska daya anigoo jiifa xataa ninkan weerar uguma soo qaadi kara sidaas darteed ayuu ilmahan ugu gambanayaa laakiin ilmahan ma ku gamban karo anaa taagan haddeer geesinimadaada miyaaday tusaysaa mise suntana si tartiib aad u cabaysaa suntaas haddaan caabaso ciyaalka dayn maysa waa igu ballan midaas warkaaga aad ayaan ugu kalsoonahay maya wiilkeegii ha cabbin suntaasayta wiilkeegii haddaa cabta annaga yaanoo dadanoo dagaalamaa wiilkeegii ha samaynin waxaasoo ku baryaa wiilkeegi ha samaynin wiilkeegi waa ku baryaa suntaas ha cabbin wiilkeegii annaga yaa dad noo ah haddaa adiga naga dhimato wiilkeegi ha cabbin qofka ugu dambeeya naftiisa inuu badbaadiyo waa boqorka waajib saaran ma fahanteen saasaa samaynin haddaad saas samayso annagiyaana badbaadinay mudan inaad qaadataan waa waajib idin saaran si ciyaalkaas naftooda aan u badbaadiyo nafteeda in aan si farxad ku gooya aniga diyaar ayaan u ahay adinka ayaa badbaadinaya qof walbaba dhulkiisa duu mas-uuliyad iska saara loomaba baahnaba suldaan inuu dhexdina taagnaayo dhulkana haddeer ani gacanteeda ayuu ku jiraa marka soo qaad maahane dhulkii ay sii taagnaatid badiran aniga waxaan ahay anyax anyaxna haddii u tagaceed ayuu reebaa ogow uwadkeega inuu ifka ku nool yahay dee wiil baa loo dhali wiil baa u joogo ninka run ahaantii saaxib hadalkaaga waa sax wiilkaygii aaway suldaanka wiilkaygii saabaxaa loogu galaa wiilkaygii aaway bushba canugana isla wakhtigan waa inaad u dhammaysaan kadibna xaafaddan oo dhan waa inaad dab ku daartaan hal guri xitaa ayaan lagu arkin afarta shimbir loo yaqaano afarta mucjiso ayaa adiga ku soo badbaadisay teeda kale shabaq ayay kuugu rideen biyahay kuugu soo dhex rideen hal ukunna way kuu soo raacsiiyeen alan shimbiraas markood hore dad ayay ahaayeen miya waa la sixiray saasaa laga dhigay saas darteed waxay la hadlayaan hooyaday aabbahaaga markuu dilay ninka danraaj la dhahaayo haddana wuxuu u dhacay qoftii boqoradda micnaheyga eeddadaada ninka ayuu ka dilay ninka markuu ka dilay xaamilay ahayd way dhashay cunuga ayada ay dhashay ayaa wuxuuba la noqday waraabo markaas ayuu yidhi awooddaada waxaad ku soo ceshan kartaa adigoo gabadhaada dishid ayadana warkii intay qaadatay sanadka ugu horeeyo sanadka ugu horeeya sixirka in uu hergelay ayaa la tusiyey
waxaana ay samaysay run ahaantii gabadheeda iyada ay dhashay ayay sixirkeeda ku dabaqday way dishay sidaasna waxay ku noqotay qof aanan naxariis lahayn sheekadaas oo dhan waxaa ka dambeeyey ninka danraaj la dhahay iyo macalinkiisa run ahaantii marka ugu dambeysa wuxuu rabay danraaj danihiisa wuxuu ahaa gabadha eedadaada inuu dilo oo asaga la wareego awoodda marka wiilkayga 17 sano oon weliba aan hakad lahayn ayay 17 gabdhood teeda ku jirto ay baabi'isay marka wiilkayga waa sanadkii 18aad xaaskaaga ayaa ku jirto haddii aad maanta badbaadi weys wiilkaygiiyow arrintan way isbedelaysaa awooddeeda way bedelaysaa aad iyo aad ayay waxay u noqonaysaa shaydaan waa ku baryaa wiilkayga badbaadi adaa badbaadin kare waraahoy bidaar shaarba makdira maanta aw ma ujeedi be gacantaada ma iga dhoortidoo ka bacdi wax la iweydiiyosa kee gacantee ani ma aha ani ma aha yaa waa ninka geesiga iska dhiwa nina ku saara dhiigi cab waaye abo abo been ma kuu sheegay waa matalen inaan vambairus nahay unuka vambairus ma nihi waa ku tuugaana dey ninka waa kanaa ninku tugsanaya miyaan kula ekaaday inaan ahay fambayrka midka ugu weyn ma og tahay warya eyo eg kalgacayl yaqaana waan la janqaadayaa laakiin qofkii dabargoyn wada natiijadiisa waa noocan meeshan waxaa ku qoran 3 waxyaabood magaca haddaad bedelatid guul ayaad gaaraysaa soo sax maa waa bedelatay abuu guulna waa gaartay midda labaad kaligaa weerar haddaad qaaddo waad guulaysanaysaa waa la gartay taasna laakiin midda saddexaada waxay tahay bishii markii madowaad usha jibi sax laakiin ani waxaan la yaabanahay bishii markii madowaad usha jibi maxaa loola jeedaa saddexdiina waxaa idinka rabaa inaad aadaan qolka gabadha ay ku xiran tahay labadiinan waxaad aadaysaan awow meesha uu ku xiran yahay waxaan rabaa awowii inaad soo badbaadisaan okay abu okay idhegaysa adigana inta bini aadanku la ahaan jirtay waxaan rabaa inaad soo wadid oo aad weerar meeshan ku soo qaadid anigu hallay magfiira gobolka intuusan dhicin waxaan rabaa inaan guulaysto aniga ma fahanteen ninkan aan soo dhamaysanin wuxuu nagu noqday mas balse sidaan u garaacaya ayaan runta ka soo saaray runta sidee ah ninkan boqorka isku sheegaayo boqor ma ahan ee boqortinimadeedni ayuu rabaa inuu baabi'iyo mowqifkiisa ayaa intaa la kaba raxay xayawaankan ilaan halkan wuxuu yimid aniga in uu baabi'iyo soomaa adiga gabadha oo keliya awooddaadi ku darso ninkan aniga ayaa soo baabi'inaya igu halay
dhimashada sidaad u raadinaysay u raadinaysay horteeda ayay ku keentay, balse maanta waa dhimanaysaa. Intaan adiga ku imaanin ka hor ayaan ka soo baran dhigay sidaan adiga kuu baabi'in lahaa, waana ku baabi'inayaa. sharbo qoftaan halkan gabar le u dhiman haddii madab kurida bas waa iyada awood dhan qaadayay awoodda maxaa waaye anugoo dhan waan halgaagaabiyaa. sidaana isu cajibin adiga, ciyaarta ninkii xiri lahaa ayaa hortaada maanta fadhiya. Waad iska hadlaysaa adiga oy. Adiga waa lagu baabi'inayaa saaxiib, booqorkii meeshaan ka talin lahaana inaan ay wejigayga aad ka fahmaysaa meel aad ku fakanaysid malaha maanta. fay adan ku soo ikaa rabaa intee intas jooga dagaalka intas ka jira hay inta joog nawad at subax. May magafyara, ha ku fududaana aniga dinisteeda. Wax walba waan ku siinayaa. Qasrigan hantida taaloo dhan ayaan ku siinayaa. Aniga nafsideeda un nafsideeda ii badbaadi. Intaas la ii samey. Haddii kale waad ogtahay aniga waxaan ahay. Ma lagaaga sheekeynaayo. Nafteeda keliya ii badbaada haddii kale waxaad la kulmaysaa. saaxiib, dhulkan waxaa ku noolaan kara qofkii dadka badbaadiya, qofkii dadka dhibaaya ma laga yaaba inuu ku noolaado. Magafyara, inaad guulaysatay ha su malayn. Haddii aan farantigan jibiyo boqoradda
duulal ayaa ku soo degaayo, waana ku dhammaanaysaa adiga. Sida aad ku badbaadana way adag tahay. Waxyaalo badan adiga aadan filinin ayaad la kulmaysaa, ma fahantay? aniga kumanaan qof ayaan daqiiqad gudaheeda ku burburin karaa, laakiin adiga kuma burburinin. Maxaan kuu burburi waayay mataqaanaa? Awowgaada ayaa aniga isoo xanaanayn jiray, laakiin dadkan ayaa i dulmiyey. Xukunka hadda adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Maxaan kuu sameeyaa? hooyo u kaadi, ha degdegin. Wiilkan walaalkaa kaa yaraa dhalo muddu fiira. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Ninkan wasiirka ah maalin walaba sixir ayuu kugu daldalayaa, aniga waan ogahay. Laakiin hooyo, adiga ma ogid. Magfiira, gabadhaydu waa laga yaabaa inaad beddesho, laakiin lagama yaaba aniga inaad beddesho awooddeeda. Hooyo, war waxaan ahay aniga boqoradii mucjisada. Mucjisoo dhanna dusheeda ayay saaran tahay. Lagama yaabo inaad iga guulaysatay. May boqorada, isdeji. amarkaada ayaa jira saaxiib. Sokor.
gacanta fuday maxaa kugu dhacay si camal waa wareejina ujeeda ka joog ha isku dayn ushaas inaad kala jabiso si gacanta isoo geli haddii aad isku dayda inaad jabiso cadcad ayaan kuu jarayaa isoo geli gacanta isi ushaaneed bisha markii daboolanto ushaas mujisaday haddii kala jabisid waa guuleysihi bisha markay qarsoonto haddaad usha jabisid waa guuleysana miyaa qasbaan inaa jabi ii dhiib usha magfiira may boqorada igaraali maqo ushan haddii aan jabiyo naftaada way badbaadaysaa maya ahay kala jabin maya ah kala jabin ushana mucjisada ku sheegay ma dhowo dembiga ay gelisay marka aniga waa inaan isanqaadmay boqorada tilaabo qaldan ha qaadi waa ku barya isdeji boqorada ku talgal uma sameyn adiga waxaan waaba laguu qasbay war idinka aniga haddaan dhinto farxad leh ayaad ku noolaanaysaan waan ku qasbanahay inaa isanqaadmaya waa ka dhexbaxay waa run adiga qalad baa gashay laakiin maskaxdaad ma ahayna waa lagu sixiray annagoo dhanna ducadaada ayaan soo doonanay ma aha tilaabo qald inaa qaadid waa ku baryaysaa maadaama 18 sixir xumaana laygu xukumay maantana wiilkayga ayaa indhaha ii fura waxaan rabaa gabadhayda boqortooyada inaan ku wareejiyo idinkana tuuladiina ayaad xor u tihiin boqoradda mucjisada magfiira anaka dhexda ina laysku soo koro isagana xukunka inaad siisid oo anaka asna xukum anaka diyaaro ah ma xuma iyadana xukunka tuulooyinkan oo idin leh waxaan u xil saara wiilkayga magfiira waxaan ahay cunug agtiina ku koray maantan boqor noqdayna ma aha adinkina idinka weynaado marnaba kuma riyoonin boqor inaan noqdo maantan boqor noqdayna ma laga yaaba adinkina idinka weynaado weligii waxaan jeclaa dhexdeen inaan taagnaado aniga mar walbaba waxaan jeclaa dhexdeen inaan ku noolaado mowqifkii waa codkiinaad adinkii haysaan ana xilka aan idiin hayo boqorkeena magfiira சாமாவை எப்படி சிறுசாக்குனீங்க இவனை மட்டுமா சிறுசாக்கினோம் இவனோட உடையையும் சிறுசாக்கிட்டோம்ல அதை சொல்லுதான் மொத்தம் 11 விதை ஒரு வேர் அதுக்கு மேல ரகசியத்தை சொல்லக்கூடாது சந்தோஷமா சாமா
வாழ்த்துக்கள் ராசாமா. உன் மனைவியோட வளைகாப்புக்கு சொல்லியிருப்ப, நான் குழந்தை குட்டியோட வர்றேன். உங்க உதவிக்கு நன்றி. சிங்கிலியா சிங்கிலியா சித்திர கொள்ளு சிலுக்குறாள், சிங்கிலியா சிங்கிலியா சித்திர கொள்ளு சிலுக்குறாள், சிங்கிலியா சிங்கிலியா சித்திர கொள்ளு கலக்குறாள். சிங்கர வச்சாலே சும்மா வச்சாலே நட்சத்திரம் சுத்தும் கண்ணாலே, பட்டன் மச்சானே பட்ட வச்சானே பத்தி குச்சி வச்ச கண்ணாலே, அடிபட்டாயில சாமி துணமத்தாயில நீதா, சிங்கிலியா சிங்கிலியா சித்திர கொள்ளு சிலுக்குறாளே, சிங்கிலியா சிங்கிலியா சித்திர கொள்ள கலக்குறாளே. கூட்டிலே சிங்கிலியா சிங்கிலியா சித்திர கொள்ளை செலுக்கிற